ودردراله يسكو در يرفيان وجعل كود حيوادري مكرت الله بدل النفوذ وجعل عدو بدن إلاله قبل دي مركي تري لحده إذا لامبر أما لامبر كي يكلا يحو اسمنا قانو هارين اسمنا نقولين وابي إنكرتوا حدنا اسمنا قانو إيجا وري قف كلا تراسو أوكي على أنت بحيي آخرين تي أن جوجيتيشن تلا صوب حان إلين تسكتر أنا جابو غاز أو سقلين لويان كأيان قاضي runtii waan soo akhriyay waan ku soo raftay wax badan aan ka soo saaray hadii waqti ii saamix laa ama janis leesiin laha inta aan ka soo qoray iyo luuqadoodi wax dhan waa isku dhufan laha marka buuga horta waa buug jaceel jaceel hadii laga hadlana runtii ma sahlana xikmaawi saaxibkay waa idin guud maray si guud laakiin gunta uma dhaadhicin gunta ayaan u dhaadhacay magacaas looyaan markuu koowaad oo ku wareersan naftirkee markii lii dhiibay anigoo looyaan ku wareersan qaamuus aan raadiyay waxaan tirinay oo qaamuusku waxba ma sameynayo horta sheekada dhameyso sheekada markaan dhameeyo unbaan looyaanka horta aan arkay oo waliba qaybta dambe uu magacu ku xusan yahay in buuq lagu soo daaro ama lagu soo daabaco halkan la keenana waxay u baahan tahay ustaad kobaca ka sheekeeyay waxa aan rabo buuggan in laga sameeyo mustaqbalkana waxaan moodaa waayihii wacnaa way soo socdaan inuu jeebkayga kala baxay ustaad muuse waa ugu mahadcelina waa saddexdaas qodob waa muhiim marka buugga bal maxaan ka soo qulaasay anigana ustaad muuse sidiisa oo kaleete anigana maxaan soo qulaaseeyey waxaan soo qulaaseeyey buuggan wuxuu ka kooban yahay oo ah erayada dhibka badan ee dhibaatada badan ee jaceylka ah ee rafaadka ah oo magacaas looyaanka ah ninkaad aragteen ee sii qumbulan ee sii socda oo dunidu ay farihiisa ka sii baxday dhibaatada uu la kulmay xanuunada uu qaaday oo runtii buugga jaceylka ah kow hurdi la-aan oo qarow iyo riyo soo jood joogta ah cunno xumo oo saaxiibkii xabsi uu galay ninka xasan oo sheekada ay ku socoto waad arki doontaan tii dheereeda ka raacday madax xanuun oo weliba uu madaxa la xanuunay tii dhan uu dunida ka calmaday markii ay taleefoonka ka qabatay inay ku tiri fiira wax ma kuu sheegaa aniga ma ihi qof marka la rabana la soo wacdo marka la rabana laga danaysta ma ihiye shanteeda lambar ama lixdeeda lambar faraa igaa qaad halkaasuu runtii murugo kaleeto iyo walbahaariyo uu hoos isu cunay sugaanteediina waa hayaa haddii waqti ii saamaxo wadna garaac uu meeshaas ka qaaday tii dheereeda ka raacday saaxiibka isbitaal ayuu u gala tagay welwel iyo lolbahaar ayaa la soo gudboonaaday oo mar walba naxdin ah oo sheekada runtii waxaa ku jira gabadho fara badanaa ku jiro asmaa ku jirta nimcaa ku jirta waxaa ku jirta raxmaa ku jirta magacyada waa badiyihiin laakiin midda oo nolosha dhibaatada badan ay ku saabsanta waa gabadha la yihaahda nimco nimcadeediina kolee buugga gadaal dambe ayuu ka soo duxay inkastoo asaga uu faraha ka gubtay oo dhagxaan iyo guryo ee derbiyo soo dhisay ee gacmihii ay toxobsadeen laakiin ninka waa loo saliiday waa loo subkeeyey dhibkaas waa uu ilaabay waayahay murugo joogta ah oo mar walba uu ku jiray farxad la-aan sidaas oo kaleeta oo mar walba ku jiray saaxiibadiisa oo dhan uu ka haray uu meel ku aruuray muuqaalka oo doorsoomay ama muuqaalka oo xasan oo runtii doorsoomay oo sidii u ahaa nin cambaariyo leh oo qurux badan oo gabar walba oo aragta majeerata dhabankiisa iyo habsocodkiisa habsocod laafiyaha marka aragto runtii ka daba dhici jirta ninkii oo qayirmay oo isbedelay daal fara badan oo nafsiyana ama irhaaq inuu meesha ka qaaday shaqo la-aan oo runtii haddana nin jeeb maran oo wax jeclaaday adduunyada waxa ugu xunna waa noocaas mararka qaar waxaan is iraahdaaba jaceylka shoo waa meheradda dadka aana waxba haysaninba waayo jeeb maran unbaa wax jeclaada ninka jeebkiisa uu qoyan yahay waxma jeclaada miya marka ninkan faqriga iyo jaceylka isku buuseen dhibaatada uu meeshan runtii uu kala kulmay wuxuu ku soo baxay inaysan waxba karin oo runtii waalidkii iyo waxa dhanba ay deeriyeen gabadha sidaas oo kaleeta la deeriyey dhibaato badan u adkaysteen oo runtii isku waareen oo maasha allah noloshii geedi socodkeedii habdhaqanka qofka oo isbedela runtii marka noocaas oo kaleeta aa noqotid habdhaqankaad marka hadduu isbedelo waxaad ku sigana ama inaa isdishid ama inaa qof dishid marka xasan wuxuu ku badbaaday maasha allah naftiisa ku badbaaday asaga isma dilin dadna ma dilin waali oo ah inuu waashe
runtii jacaylka waxyaabaha laga dheeco ama dhibaatada ma asagana ma dareemin oo waalidiis ugu barqabtay garnaqsi oo runtii inay isgarnaqsadeen gabadha iyo asagaba sheeko walbo bilaabatana haddaysan garnaqsi ku dhammaanin haddii waxaa waay wax muga ma laha marka buugga waxaa murti iyo runtii maxaan ku yiraahdaa macaan badan u yeelay qodobadaas oo aada arkaysid ayaana ka buuxa kuna jira marka buugga runtii waa buug aad iyo aad iyo aad ee aniga ii taabtay waxyaabaha aniga ii taabtay waxaa ka mid ah saan u akrinaya waxaa u tagay ani sheeko aniga ku saabsaneed gabadha iyo wiilka maray isballansadeen gabadha waxay tiri saaxiibkaa soo wado meel hebel aan iskugu imaano saaxiibkiisu soo waatay nin la yidhaahdo maxamed markii uun meesha lagu kulmay cabaara la sheekaystay wixii la socday iyo masaafada inta la ekeed oo dhan lama dareemin marka la soo rogmaday ayaa la dareemay dhibaatadeed oo fogaanta intaas leegaa waxaan soo xasuustay qisi igu dhacday 2006 xilligii bilowga maxkamadaha socdaan ka qaaday iskuul banaadir oo aan ku tagay xamar jadiid nation waa taqaanaane oo aan ku tagay ayaan soo xasuustay waxaad moodaaba buug aniga inuu taabtayba taas waa runtii ayadana waa kasta kaleeta waxaa kaleeto oo aan runtii itaabtay intaan buugga akrinayay xabsiga sida lagu ciilay masaakiinka markaan arkay gabadhii ay tiri waa dirdiraale iyo isku dir iyo rufyaan oo jacaylku u dhexay waa dareemi kartaa labada nafood oo isjecel cadow badan ay leedahay gabadhii markay tiri lixdeeda lambar ama lambarkayga ka leexo isma naqaano horena isuma aanan qoonin waaba in kartaba haddana isma naqaano iga wareeg qof kale taraaso oo kiyaala inta bixiyey akrintii aan joojiyey tishanta la soo baxaan ilanta iska tira waayo xanuunkeeda nin wax soo jeclaadaa dareemi kara xanuunkeeda nin wax soo jeclaadaa dareemi kara marka garnaqsigaas waxaan usoo qaatay bashiir cali xuseen jacaylka la awood weyne kiilka dhigay qees laylana agseexshaana igu abuurmo ogala ku faafo diday inaan adkaysto iska ika asteeyo igu kaa eryaaye suwaanta isuma fiicna iska raalaad waxaan waa soo buushaday ogow nafta oofimaayo aan iri awada u jooji markaagan wadnahaa waxaan dareemay marka in wadnuhu idikaamayaan dig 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 waxaan ku soo laabtay runtii 20 jirkeyga ayaan ku soo laabtay waalida iyo wixii runtii aan ka diyaariyay way fara badan yihiin inuu shimbiraha la heesay meesha intuu ku jiray.